kusoo dhawaada warka subaxnimo calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saarkum beelka furudaabu wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo sabdi ah qodobba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah siyaasiyiinta ugu culus magaalada muqdisho ayaa hadal haya in madaxweyne farmaajo uu cad ku maray inuusan soo laaban doonin xildhibaan la yaqaano ama caan ah taas beddelkeedana uu soo saarayo kuwo cusub oo aan waxba kala soconin siyaasadda dalka isla markaasina xoog iyo hantiba uu ku beelin doono dadka siyaasiyiinta caanka xildhibaanada ahay sida aysan mar kale u soo laaban doonin wuxuu qabaa madaxweynuhu inuusan soo laabanaynin mar kale madaxweyne uusan noqonaynin balse uusan ka tegi doonin xildhibaan magac leh lacag leh ama saameyn ku leh bulshada dhexdeeda caana ah islamarkaasina hadhow aanan u codaynaynin si kastaba ha ahaatee siyaasiyiinta falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay qabaan haddii ay soo laabtaan xildhibaanada caanka islamarkaasina mucaaradka ku ah madaxweyne farmaajo in uusan madaxweyne farmaajo cod heli doonin hase ahaatee madaxweyne farmaajo hantidiisa iyo xooggiisa wuxuu iskugu geyn doonaa xildhibaano cusub sidau u soo saari lahaa si ay hadhow u codeeyaan si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka magaalada muqdisho aad looga hadal hayaa maadaama madaxweyne farmaajo uu aaminsan yahay haddii xildhibaanadani mucaaradka ah ay soo laabtaan in uu kursiga weyn doono isla madaxweyne farmaajo ayayna ku jirnahay madaxweyne farmaajo oo fariin u diray maraykanka madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa dalbaday in la sii wado taageerada militari ee maraykanka uu siiyo soomaaliya madaxweynaha ayaa sidoo kale ka digay in saaxiibtinimada maraykanka iyo soomaaliya loogu guulaysan karaa sii wadista iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada dal madaxweynaha maraykanka donald trump ayaa dhowaan la taliyaashiisa sare u sheegay inuu doonayo in ciidamada maraykanka laga soo saaro soomaaliya sida ay ilo xog ogaal ahi u sheegeen warbaahinta maraykanka ayaa waxaa soomaaliya ka jooga 700 oo askari kuwaas oo badankooda ah ciidamo gaar ahi oo gacan ka geysta tababarada ciidamada soomaaliya dhammaan ciidamada ama badankood ayaa waxaa la diray intii uu trump xukunka hayay qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa twitterka ayuu madaxweyne farmaajo ku yidhi taageerada militari ee maraykanka uu siiyo soomaaliya waxay noo ogolaatay inaan si wax ku ool ahi ula dagaalanno ururka al-shabaab oo aan sugno geeska afrika guul laga gaaro safarkan saaxiibtinimada maraykanka iyo soomaaliya waxaa loogu guulaysan karaa sii wadista iskaashiga amni iyo taageerada awood dhisidda ayuu yidhi madaxweynaha soomaaliya kasoo saarista ciidamada maraykanka ee soomaaliya ayaa trump u ogolaanaysa inuu ka dhabeeyo mid ka mid ahi ballanqaadyadii oo uu ku galay ololaha doorashada oo ahayd inuu ciidamada maraykanka ee dagaalada kala duwan u joogo caalamka uu ku soo celin doono dalkooda damaca madaxweynaha ee ah inuu soomaaliya ka soo saaro ciidamada ayaa si kastaba noqday mid aan sahlanayn iyada oo saraakiisha ay ka digeen inay tani horseedi karto inay soo baxaan daldaloolo ay buuxiyaan ururka al-shabaab haddii ciidamada maraykanka ay ka soo baxaan soomaaliya waxaa si daciifi doono xakamaynta amniga soomaaliya ee markii horeba u adkayd dowladda federaalka waxaana sidaasi yidhi colin thomas oo la taliya sare siyaasadda afrika u ahaa safiirkii hore ee maraykanka ee qaramada midoobay dhinaca kale cali geedi oo digniin culis u diray siyaasiyiinta la filayo inay ku loolamaan kursiga xildhibaannimo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cali maxamed geedi ayaa digniin u diray siyaasiyiinta uu sheegay inay ku howlan yihiin samaynta duubab nabadoono si ay xildhibaano ugu soo doortaan waxa uu sheegay in dalku uu doorasho ku jiro isla markaana ay jiraan duubab iyo nabadoono soo jireen ahi oo aan siyaasad ku imaanin mudulood hiraab duubab soo jireen ahi oo aan sidii xilal siyaasadeed loogu dhiiban loona magacaabin ayaa xukuma kuwaasi oo ay horseed u yihiin imaam maxamed yuusuf iyo garbihiisa marka cidda ku riyoonaysa kuwo kale intay samaystaan oo ergooyin u qortaan xildhibaanoha idiin soo doorteen iimaanka allaha idin geliyo ayaan leeyahay ayuu yidhi cali maxamed geedi ayaa sheegay in dadku ay hadda barteen ninka wax u gala kaasna oo ay soo dooran doonaan xog ay hesha warbaahinta ayaa sheegaysa in cali maxamed geedi uu sanadkani qorsheynayo inuu u tartamo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaana muuqata in kursiga uu doonayo cali geedi uu ka mid yahay kuraasta golaha shacabka ee ugu loolanka adag sanadkani waxaana haatan ku fadhiya xildhibaan cabduqaadir cosoble oo asiga naftiisa ah mucaarad islamarkaasina hantiila ah si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa laga yaabaa inuu cabduqaadir cosoble ku bixiyo malaayiin sida uusan u soo laabanin booskaasina uu soo geliyo cali geedi hase ahaatee xasan sheekh maxamuud iyo shariifka ayaana ogolaanaynin in cosoble uu booskiisa waayo xog xasaasi ah gado oo dagaal cusub qarka u saaran iyo dowladda federaalk soomaaliya oo ciidan u dirtay degmada
kaliya ee ku hartay gacanta Jubaland isla markaasina dagaal lagu hoobta ayaa halkaasi fowdada isku saari doonaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubaland waxa isa soo taraya walaaca ay qabaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Gedo gaar ahaan degmada Ceelwaaq kadib markii ay kordheen xiisadda u dhaxaysa ciidamada dawladda iyo kuwa Jubaland dawladda federaalka Soomaaliya ayaa labadii maalmood ee tagay ciidamo geysay degmooyinka Doolow iyo agagaarka Ceelwaaq waxaana la sheegayaa in ay ku wajahan yihiin degmada Ceelwaaq oo ah degmada kaliya oo ay hadda joogaan ciidamada ka amar qaata maamulka Jubaland Axmed Madobe isla markaasina iminka dagaal xoogan laga cabsi qaba dawladda federaalka Soomaaliya waxay soo daadguraysay ciidamo kale halkii ay ahayd in kuwa jooga ay qaado wixii ay ka faa'ido annaga yaysan waxba naga siinin ayuu yiri xildhibaan Bashiir Faaqid oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jubaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo annaga waan diyaarsannahay cidna uma aaba yeelayno waxaan diyaar u nahay inaan difaacno gobolka Gedo wixii dagaal ama dhibaato ahna mas-uuliyaddeeda farmaajo ayaa qaadaya ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaan Bashiir Faaqid oo ka tirsan baarlamaanka Jubaland dhinaca kale xiisadda ka taagan gobolka Gedo waxaa laga cabsi qabaa in ay sabab u noqoto burbur ku yimaada heshiiskii doorashada Soomaaliya ee dhammaadkii bishaani lasoo dhaafay lagu gaaray filla Soomaaliya wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Jubaland ay wada wada tashiyo ku aadan sidii ay ka yeeli lahayd heshiiskaasi maadaama weli taagan yahay doodii gobolka Gedo isla markaasina aysan muuqan Saansaan ay dawladda federaalka Soomaaliya kula bixiso ciidanka ka jooga Gedo maadaama farmaajo Axmed Madobe ay ku heshiiyeen in halkaasi ciidanka laga soo raro si kastaba ha ahaatee farmaajo oo ah nin ballanka bax yaqaano isla markaasina aad isku gagadiya ayaa waxa uu beer la xawsaday Axmed Madobe isla markaasina Madobe ayaa laga saxiixday doorashada waraaqihii ahaa sidaasi ayuu ku saxiixay laakiin farmaajo heshiis oo keliya ayuu la galay in uu halkaasi ka soo saari doono ciidamada hase ahaatee waa uu ku sii wadaa isla markaasina magaalada keliya ee Jubaland haysato ayuu rabaa iminka inuu dagaal ku qaado dhinaca kale soo dhaweyntii Guudlaawe oo daaha ka qaaday shaki maalmahan dhan taagnaa soo dhaweyntii ugu weyneed abid ayaa shalay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe loogu sameeyay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa maalmahan dhan la abaabulayay ayaa la safay garoonka diyaaradaha iyo qaybo ka mid ah bartamaha magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada dhexe Cali Guudlaawe waxaa safarkiisa ku weheliyay Cabdifitaax Xasan Afrax iyo Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed oo labaduba guddoomiyaashii hore ee gobolka Hiiraan ahaa sidoo kale la aaminsan yahay in ay yihiin musharaxiin u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle soo dhaweynta Cali Guudlaawe waxay daaha ka rogtay in uu yahay musharax abaabulan oo heysta taageerada in badan oo ka mid ah xubnaha Hirshabeelle ku matala dowladda federaalka Soomaaliya iyo in ay gadaal ka riixayso dowladda Soomaaliya gaar ahaan filla Soomaaliya sidoo kale waxay daaha ka rogtay in Guudlaawe diyaarsaday qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Hiiraan ku matali doona tartanka kuraasta sare ee madaxda iyo xubnaha baarlamaanka ee ka imaan doona Hiiraan gaar ahaan beesha Hawaadle wararka ay heshay calansida media ayaa sheegaya in dhalinyaro ka mid noqda xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle isla markaasina matali doona beesha Hawaadle lagu diyaariyay Muqdisho waxayna qaarkood qayb ka ahaayeen wafdigii shalay gaaray Jowhar howlaha soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa si xawli ah uga socda Jowhar waxaana la sheegayaa in ay magaalada ku qulqulayaan wufuud kala duwan halka baladweyne ay ku shirayaan beelaha qaarkood ama kuwa ugu tunka weyn reer Hiiraan dhinaca kale munaasabad lagu taageeraya musharaxnimada qayre oo Muqdisho lagu qabtay munaasabad si heer sare leh loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada laguna taageeraya musharaxnimada madaxweyne Xasan Cali Qayre ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho dhammaan dadkii munaasabadda ka hadlayay waxay sheegeen in la joogo xilligii Xasan Cali Qayre uu dalka hogaamin lahaa si uu u dhammaystirto shaqooyinka wanaagsanaa ee uu dalka u qabtay xilligii uu dalka ra-iisul wasaaraha ka ahaa xafladda ayaa lagu soo bandhigay suugaan lagu cabbiray waxqabadka kartida iyo rajada laga qabo inuu dalkaani isbeddel ku sameeyo Xasan Cali Qayre oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee loo saadaalinayo inuu noqdo madaxweynaha tobanaad ee dalka dhalinyarada munaasabadda ka hadashay ayaa shaaciyay inay sii wadayaan munaasabadaha lagu taageerayo Xasan Cali Qayre ayna gaarsiin doonaan guud ahaan dalka iyo dibaddaba Xasan Cali Qayre oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu xukunka dheeraa ee dalka burburkii kadib ayaa dhowaan shaaciyay inuu ordayo xilka madaxweynaha dalka wuxuuna dalka dibaddiisa ka bilaabay olole xoogan oo uu ugu gogol xaarayo qabashada xilka madaxweynaha dalka.